taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo taliye ku xigeenka ciidanka ayaa kormeer shaqo ah ku tagay xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaana kormeerkoodu u ahaa mid ay ugu kurgalayeen xaaladda xabsiyada ciidanka asluubta sugidda amniga maxabiista halkaas ku jirta maadaama ay fowdu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan Qali Mahad Cabdiraxmaan ayaa warbixino ka dhageystay saraakiisha xabsiga dhexe ee xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaana ay sheegeen in xilligan wax dhibaato ah aysan ka jirin xabsiga ammaankana uu sugan yahay waxay diyaar u yihiin wixii Alle wixii waajib la siiyo ka urur ahaan xaaladda rugtuna aad bay u wanaagsan tahay nabadgelyadeedu taliska guud alxamdulillaah taliya soo dhawow difaac waa noo xiran yahay dhulkeenna waa xalaal ciidankana waa shaqeeya boqolkiiba boqol marka wax dhibaato ah ma leh taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed jeneraal cabdikariin cali afrax ayaa sheegay in saraakiisha looga baahan yahay inay sugaan amniga guud ee xabsiyada ay mas-uulka ka yihiin waa caadadii argagixisada inay bisha ramadaan oo bil cibaado ah ay islaamka dhibaan oo ay ummadda soomaaliyeed dhibaan oo ay maxaan ku yiraahdaa yacni beegsadaan meelaha muhiimka ah oo sida annaga taliska annagaan oo kale iyo howlahan culus ee difaaca qaranka aan ku jirno maxaan ku yiraahdaa ay beegsadaan dabeecad u leeyihiin marka in aan ka diyaar garowno oo aanu difaac adag dhiganno oo aanu maxaan ku yiraahdaa toosno inaan ka awood badan nahay taliyaha ciidanka asluubta jeneraal mahad cabdiraxmaan aadan ayaa ciidanka sugaya amniga taliska ciidanka asluubta kula dardaarmay inay ka qayb qaataan sugidda amniga xabsiyada ay mas-uulka ka yihiin ciidanka roondaha la sameeyey meesha la inku dilay hala dhex galo ninku markuu bahasha tuurana hala qabto halkaasuu saaran yahay laamigii wax laga soo tuuray waa fakaday ku yitaa jirtaa sheekh taasna iska ilaaliya dadnimadiinay wax u dhintay war hayada inta aad waardiyaha saaranta saacadda iyo labada nin meel walba inda kule ahow oo ciidanka asluubta u soo xaroodo inaad muujisaan oo sii kordhisaan bishii soo dhawaka hab siyaasadeedka cadowga uu ka faa'iidaysanayana iyo buuqana waka waxaasoo dhan inaan ka dadaalno oo aan ka dadaalno ka dadaalno waa ka dadaasheena allaba jibaartan taas waa middaas sagal siman warbaahinta city jowhar